kulanti waxaan wanaagsan daawadayaa meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan kula soo dhawaada warkii telefishinka qaranka Soomaaliya oo kale aan idin soo baahayno waxaan warka idin ka imanaya xarunta TV ga ee magaalada Hargeysa. Anigu waa Munir Axmed Gaalay oo warka idin la socodsiinaya qodobada idin ku hayna waxa ka mid ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Daahir Cuse oo furay kulan hawleed laga hadlayay sida ugu habboon ee loogu hortagi karo xanuunada ku dhaca xoolaha. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Mujaahid Bobe Yuusuf Ducaale oo shaaciyay inuu si rasmi ah uga baxay xisbiga mucaaradka ee waddani uu ka tirsanaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliland waxa uu xilkii u kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xilkaasi hayay iyo guddoomiyaha ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Taasi taa wadeen waa qaar ka mid ah qodobada aan wararkeedii ku hayo, haddana ku soo dhawaada qodobada iyo qaar kale warkii oo faahfaahsan. Guddiga joogtada ee golaha guurtida ayaa warbixin ka dhigaystay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo hortagay guddidaasi, sida uu warkani ku faahfaahinayo wariye Cabdi Almis. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Soomaaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Soomaaliland ayaa maanta hortagay guddi hoosaadka joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland. Guddoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka guurtida ee joogtada qaabilsan Xirse Jaamac ayaa wasiirka warbixin ka siiyey ujeeddada ugu yeedhan islamarkaana ay ka reebaan buu yidhi warbixin ku saabsan shaqada ay qaranku haysay wasaaraddu. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo warran warbixin ka jeedisay guddi hoosaadka joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa waxay sheegtay wasaaraddan la aasaasay 1979-kii. Waxaa wasiirku ay ka dhawaajisay inay gobollada Soomaaliland ka hirgeliyeen 10 xafiis oo qaabilsan socodsiinta isku dubaridka howlaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Wasiirku waxa ay sheegtay inay u darban yihiin wasaaradahan kamida dhalinta ka shaqaysiinta duurjoogta iyo wixii la xiriira horumarinta reer miyiga iyo deegaanka. Waxaa kula ugu mahadnaqday shaqaalaha ku kala sugan gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland kuwaasoo inta badan isku hawla islamarkaana waqti dheeraada geliyey bay tiri horumarinta deegaanka iyo miyiga. Guddoomiye wasaaraddani marxalado fara badan bay soo martay. Marxaladaha ay soo martayna markii la aasaasay 1977-dii waxa markaa la ogaaday baahida taagan wasaaradda hore umay jirin. Waqtigaasaa la aasaasay, waxaana lagu aasaasay xeerka la yiraahdo xeerka afraad 98-kii markaa 1998-kii ama 1998-kii lasoo saaray bishii afraad lasoo saaray xeerkaasaana ugu horreeyay xeer runtii lagu maamulo wasaaradda. Ilaahay mahadi ha ka gaadhay ilaa waqtigaa wasaaradda la maamulay ilaa iminka marbay heer bay taagnayd. Laakiin maanta meeshii aan isleeyahay meel wanaagsan bay maanta maraysa ayaan maanta isleeyahay, sababtoo ah wacyigii dadka ama dowladda ha ahaato ama maaragtay dadweynaha ha ahaato wacyigeeniba kor u soo qaadmay markaynu aragnay dhibaatooyinka inaga haysta dhinaca deegaanka. Ku-xigeenka qaabilsan guddida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland Xirse Jaamac ayaa wasiirka uga mahadnaqay dadaalka iyo warbixintan sida ay uga shaqaysiisay wasaaradda. Waxaana uu sheegay in gola guurti ahaan ay soo dhaweynayaan dardarta muddadii koobmeed ee wasaaradda ay joogtay ka muujisay. Laakiin maanta waxaad ka dhigtay runtii waa hay-ad caanuhu weyn. Xubno ka mid ah golaha guurtida Soomaaliland ayaa su-aalo kala duwan ka weydiiyey wasiirka dhinaca duurjoogta, dhismayaasha kala duwan iyo waxyaabaha horumarinta u baahan ee tala soo jeedinta ee wasaaradda. Waa Cabdi Almis, telefishinka qaranka Soomaaliland, Hargeysa. Xogayi faafinta xisbiga mucaaradka ah ee waddani Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale ayaa shaaciyey inuu gabi ahaanba iska casilay xilkii uu ka hayay xisbigaasi iyo xubinnimadiiba. Mujaahid Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe oo ka mid ahaa tiirarka culculus ee hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee waddani ayaa shir jaahid oo maanta qabtay waxa uu ku sheegay inuu ku hungoobay hamigii geeyey xisbiga waddani, isla markaasina uu isdhex taagay meel haawanaysa. Intaasi kadibna uu go'aansaday inuu xisbigaasi waddani xilkii uu hayay oo ahaa xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi mucaaradka ee waddani iyo xubinnimadiiba uu iska casilo. waxaana hadaladiisii ka mid ahaa danab aadan sheekh maxamed oo loo yaqaanay aadan shiine oo shahiiday 23 May 1978 wuxuu ka mid ahaa hoggaankii halgankii hubeysnaa dib u xoreynta qaran ee SNM horseedka ahayd. bishii maarch 1978 maalmihii aan ku jirnay shirweynihii shanaad ee caadiga ahaa ee SNM oo ku qabsoomay magaalada Adari Harar ee Itoobiya ayuu ka ogsay meel ku beegnayd bartamihii waabkii shirweynaha
oo koonfur xigtay waxaana milayga laga guntay murti ahayd waxa soo jeedinayaa inayna khaldamin waa dagaal waxaynu ku jirnaa iskuma raali gelin karno waxa dhig ku daadanayo halkan inaynu isku raali gelino umaynaan iman aniguna maanta halkaa halkeedii ayaan taagnahay oo xisbiga wadani uma aangelin ugumana jiro uguna jiri maayo inaan cid ku raali geliyo ilaahay ayaa hordhaca raalligelinta iga mudan hambada raalligelintana shacabiga ayaa iga mudan waa sidii wahatraa uu yidhi oo darajiya xil laygu taxo uma korin darmaanta hore ayaan wasiir u soo noqday shan bilood kadibna aniga ayaa madaxweynaha ka codsaday inuu xilkayga qaado wuu iga ogolaaday waanu ku mahadsanaa xisbiga wadani waxaan u galay inaan ka qayb qaato sixitaanka waxyaaba aan islahaa waa ay khaldameen waxaana noo qorshaysnaa inaanu gudihiisa ka suurtagelino isbeddel togan oo ka dhaca qaybo ka mid a wejiyada nololeed ee dalka waayo aragnimadaydii gaabnayd waxaan ku ogaaday in aanu xalku ku jirin xukuumadda oo wax laga beddelo balse xalku ku jiro xisbiyada xukuumadaha dhala ama soo dhisa oo wax laga beddelo isma aan lahayn xisbiga wadani waxaad ugu tegaysaa xarun madhan xafiisyo madhan xurmo madhan iyo xilal madhan taasina waa tasalowga iyo salwuga beertay saqaafahana keentay sarrigashada iyo birmageedada siyaasadeed waa sunne aan kursiga loo sadqayn karin hadba waxaa igu soo dhaca beydu lahaa sayid maxamed cabdilla xasan naxariista jirna ilaahay ka waraabiyo oo uu suugaanta ugu abtirinayay waxaan u yidhi haddii aanay luulidu kuu taxnayn laba cuwaa been aan ku soo gunaanado tuduc aan ka soo qaatay maansadii dirsoo ee lixdii abriil 1999kii ibraahim sheekh saleebaan galle ka tiriyay shirweynihii lixaad ee s n m ee ku qabsoomay magaalada beligubadle intii u dhexaysay 31kii may ilaa 28kii abriil 9kii waxaanu yidhi shaxda kama ilduufine sidaan damacsanaa iyo sida doodiyeelaa kala durugsanaadee haddaan duubi wada jira dadaalkaygii lagu helin dar alle abaalkay wax adduunya ku suure ugu dambaynna maanta oo ay taariikhdu tahay 5th March 2016 waxaan iska casilay xilkii xogayaha warfaafinta ee xisbiga wadani iyo xubinnimadii labadaba kama xumi inaan xaruntii iyo xilalkii madhnaa ka tago waxaanse aad iyo aad uga xumahay inaan ka tago 10,000 oo xisbiga xubno ka ah ama taageera oo guda iyo dibadba jooga oo iyaga oo niyadsan doonayay inay isbeddel khayr qaba oo togan dhaliyaan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha jamhuuriyadda soomaaliland cabdilaahi maxamed daahir cukuse ayaa magaalada hargeysa ka furay kula hawleed ballaadhan oo lagu darsayo sida ugu habboon ee looga hortegi karo xanuunada ku dhaca xoolaha warbixintaas waxaa kulankan nooga diyaariyey weriye cabdiraxmaan muuse kulankan oo lagu falanqaynayay muddo 2 maalmood ee ka hortaga xanuunada ku dhaca xoolaha ayaa waxaa ka qayb galay dhakhaatiir khubaro ku xeel dheer arrimaha xoolaha saraakiil ka socda midowda afrika iyo hay-adaha horumarka xoolaha ka shaqeeya ee mandaqada geeska afrika mudane cabdilaahi maxamed daahir cukuse wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee somalilan ayaa kulankaasi oo 9 waddan oo afrikaana goobjoog ka ahaayeen khudbaddii munaasabka ku ahayd halkaasi ka jeediyey waxaana ka mid ahaa hadalladiisa and socio-economic losses associated with transboundary animal diseases mainly result from weak efficient epidemiology and surveillance systems in the region mudane cabdilaahi maxamed daahir cukuse waxaa khudbaddii furitaanka munaasabaddaasi si qoto dheer ugaga warramay kaalinta xooluhu dhaqaalaha somalilan ay kaga jiraan siyaasadda xukuumadda somalilan ee ku wajahan horumarka xoolaha iyo xoolo dhaqatada somalilan iyo sidii layskaga kaashan lahaa in ay noqdaan xooluhu qaar ka fayo guud ahaanba cudurrada dilaaga ah ee xoolaha ku dhaca waxaana mudane cabdilaahi maxamed daahir cukuse uga mahad celiyey midowda afrika qaybtiisa xoolaha sida ay iskugu hawleen taabagelinta horumarka iyo sida layskaga kaashan lahaa xoolaha in laga xakameeyo xanuunada dilaaga waxaana halkaasi si rasmiya ugaga dhawaaqay in kulankaasi uu furan yahay fruitful meeting and deliberation I declare the meeting officially opened master axmed sawaaxili madaxa midowda afrika qaybtiisa xoolaha u qaabilsan
ayaa sharaxada ka bixiyay muhiimadda horumarka xooluhu ay leeyihiin iyo sida waajibka uu inooga saaran yahay mandaqadan geeska Afrika in xoolaha la xanaaneeyo lana daryeelo. Waxaana xukuumadda Soomaaliland uu ku bogaadiyay soo dhaweynta iyo hirgelinta mashruucana sida ay u qaabishay. Dr. Amaha oo ku hadlayay magaca urur goboleedka IGAD ayaa isaguna ku dheeraaday iskaashiga horumarineed ee ka dhexeeya wadamada geeska Afrika. Waxay isaguna halkaasii hadallo mahadnaq iyo soo dhaweyn ah isku jira ka jeediyay agaasimihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliland ayaa xilkii uu kala wareejiyay gudoomiye ku-xigeenkii hore iyo gudoomiyaha ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay. Waa kan Saliban Hay Ballanbad oo warbixin murtaasi ku saabsan inoo haya. Munaasabadda xil wareejinta gudoomiye ku-xigeenka cusub ee hay'adda shaqaalaha dowladda oo lagu qabtay xarunta macaqa tababarka shaqaalaha dowladda waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland, gudoomiyaha macaqa tababarka shaqaalaha, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland iyo shaqaalaweynaha ka hawlgala hay'adda shaqaalaha dowladda. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland Xasan Aadan Geedi oo soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland. Dhinaca kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Asad Maxamed Dugad oo ah kusimaha gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland oo ballan qaaday inay si buuxda ula shaqeyn doonaan gudoomiye ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland. Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland Maxamuud Cabdullaahi Xarbi oo isna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay ahmiyadda ay hay'adda shaqaalaha dowladdu qaranka u hayso iyo doorka ay kaga jirto, waxaana uu soo dhaweeyay xilka cusub ee loo soo magacaabay, isla markaana waxa uu sheegay in si buuxda loo shaqeyn doono mas-uuliyiinta hay'adda shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha ka hawlgala hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland. Ikhlaas shaqo ayaan wadaa. Ikhlaaskayga shaqo laba qodob buu ku qotomaa. Wuxuu ku qotomaa ikhlaas shaqo oo ilaahiya oo waxaan aan qaadanaya inay xalaaloodaan. Waa ikhlaas oo in camalka aad qabanaysaan dar ilaahay u qabtaga ilaahay. Ikhlaasaan midad iyo ikhlaas qaran oo ah xilkan lai dhiiday in sida uu igu hoggaaminayo gudoomiyahaygu oo firfircoonaan ku bartay aan gudoomiyahayga ku tabagalo oo aan ugu shaqeeyo oonan khiyaamo iyo jallaafo isagii agaasimihiisi aanan kula shaqaysan oonan shaqaalahayga kula shaqaysa khiyaamo ee qaranku sidiina waajibay u shaqeeyo. Gudoomiyaha macaqa tababarka shaqaalaha dowladda Master Guule oo madashaasi hadal kooban ka jeediyay waxuu tilmaamay wada shaqaynta buuxda ee ka dhexaysa hay'adda shaqaalaha dowladda iyo macaqa tababarka shaqaalaha dowladda, isla markaana waxa uu iftiimiyey inay ku hawlan yihiin barnaamijka tayeynta shaqaalaha dowladda oo ay si buuxda ugu wada shaqeeyaan iyaga iyo hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland. Gabagabadii madashaasi waxaa ka hadlay Maxamed Mixilla Boqore, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana uu soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay. Waxaan ku tilmaamay shaqsi karti badan oo ka rajaynaya inuu wax badan uu kala qaban doono horumarka ballaadhan ee higsanayaan in hay'adda shaqaalaha dowladda la gaarsiiyo. Shaqaaleenu laakiin mid baan ku sheegaya, shaqada hadda haduu dhibto markiiba qalmeen waa dhalinyaa firfircoon runtii waa dad effective oo markaad sidaa wasaaraddu usii dayso sidaasay u qabanayaan markiiba farakul bay ku qabtaan. Haddii aan inagu ka shaqaalaysanay inteena madaxdii oon daba socon, laakiin inteena madaxdii haddaa seexanno socon mayso. Gabagabadiina waxaa halkaasi xilkiisi rasmi ugu wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee hay'adda shaqaalaha dowladda loo soo magacaabay kusimaha gudoomiye ku-xigeenkii hore ee hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland Master Dugad. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland ayaa tababaro soo xidhay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi, tababarkaasoo ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha wasaaradda khayraadka biyaha. Khadar Quule ayaa warkaas soo faahfaahsan eegaya. Tababarkani oo muddo toddobaad ka socday xarunta wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxaa loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda. Tababarkani oo ujeedadiisu ay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland si ay ugu dabaqaan hawl maalmoodkooga, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada kala duwan ee wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland. Waxaanay ka sheekeeyeen tababarkan iyo faa'iidada uu lahaa muddadii socday, iyagoo sheegay inuu ay shaqaaluhu ku barteen khibrad dheer oo ka mid ah aqoontooda. Wasiirudulaha wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Mahdi Cismaan Buuri ayaa aad ugu mahadnaqay shaqaalaha wasaaradda sidii weyneyd ee ay uga qayb qaateen muddadii uu tababarku socday. Runtii tababarkan
oo muddo idii socday sidii aan idinku sheegay markii horeba waxaa soo diyaariyay wasiirkeena wasaaradda biyaha mudane baashaa soo diyaariyay kaasoo ugu talagalay in ay dadka ka shaqeeya wasaaraddu ay noqdaan dad tayo leh si ay wax tayo leh u qabtaan sababta ugu horreysa waxa weeyaan ruuxu inuu ka faa'iido cilmi wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha jamhuuriyadda somaalilan baashe cali jaamac ayaa shaqaalaha kula dardaarmay in ay aqoontooda ku dabaqaan tababarkani ay barteen shaqada marka la joogo in tababar joogtaa la qaataa qofkana waxbay u taraysaa wasaaradda tayadeeda iyo shaqadeedana kor bay u qaadaysa marka tababarku waxyaabaha ugu qaalisan ee bini aadanku helo tababarka tacliinta ka khibradda ka shaqada waxaasoo dhammi qofka anfacaysaa dalka anfacaysaa wasaaradda anfacaysaa shaqada anfacaysaa marka waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga faa'iidaysateen tababarka ayaan nuux axmed oo ka mid a shaqaalaha wasaaradda khayraadka biyaha oo tababarkani dhammaystay ayaa iyadoo ku hadlaysay afka shaqaalaha tababarka dhammaystay waxa ay aada ugu mahadnaqday mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda khayraadka biyaha tababarkii aanu qaadanay waxaanu ka faa'iidanay waxyaaba aad u fara badan alxamdulilah insha allah ilaahay naga dhigo kuwii wixii la baray aanu ku dhaqmo insha allah ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha somaalilan ayaa halkaasi shahaadooyinka ku duunsiiyey shaqaalihii tababarkaasi dhammaystay waa khadar maxamed maxamuud khadar qule telefishin qaranka somaalilan magaalada hargeysa maahir ku-xigeenka caasimadda hargeysa ayaa ku soo dhoweeyey dalka injineerro ka socda waddanka somaalilan ay jaarka yihiin ethoobiya kuwaasoo ka qayb qaadan doonaa dhismayaal dhowaan laga hirgelin doono waddooyinka caasimadda somaalilan ee hargeysa maahir ku-xigeenka caasimadda mudane cabdicasiis maxamuud caashi cagawane ayaa madaarka cigaal international airport ee magaalada hargeysa ku soo dhoweeyey injineerro ethoobiyaana oo ku takhasusay dhismaha waddooyinka kuwaasi oo uu sheegay in dhowaan ay ka howlgeli doonaan jidadka caasimadda hargeysa waxaana uu intaasi ku daray in injineeradani ay dhowaan ay ka shaqayn doonaan waddada tagta madaarka caasimadda hargeysa iyo waddada dabamarta dhakhtarka weyn ee magaalada hargeysa cabdicasiis maxamuud caashi cagawane maahir ku-xigeenka caasimadda oo ka warbixinayo injineeradana waxa uu yidhi chief engineeradii ay noo soo dirtay dowladda ethoobiya oo ah injineero waaweyn oo isugu jira material engineer contract engineer cost engineer and mechanical engineer ay qiimeeyaan oo ay ka soo shaqeeyaan oo ay hagaajiyaan samayntii maanta waddooyinka waaweyn oo ay number one ka tahay waddada isku xidha airportka ka timaaday ilaa saldhigga dhexe waddada weyn iyo waddada weyn ee dhakhtarka dawadeeda marta oo ay tahay in labadaa wado imanka nimankiiba shaqaynaya ay yihiin injineeradani ama nagala shaqaynayay iyadoo hore usii joogan injineeradii dowladda hoose waxaan ugu mahadnaqaynaa ilaah weyne waaxidkaa waxaanan weyn imika ay ka soo degeen cigaal waxaan soo tusi doonaa labadaa wado ee waaweyn injineeradan ethoobiyaanka ayaa durbadiiba ka howlgalay indhaindhaynta waddada tagta madaarka caasimadda iyagoo qiimeyn ku sameeyey qiimaha ku baxaya waddadaasi iyo sida looga howlgeli doono dowladda hoose caasimadda hargeysa ayaa sheegtay inay dhowaan samayn doonto waddooyin casri ah iyadoo dhowaanna keentay qalabka lagaga howlgeli doono waddooyinkaasi daraasad cilmiyeed qiimeyn ah oo ay samaysay camuud ayaa waxa ay ku soo bandhigtay shakhsiyadda sanadka ee gobolka awdal iyagoo u aqoonsaday isuduwaha caafimaadka ee gobolkaasi sida ay ku soo warramayaan wariyaasheeda naga soo warrama gobolka awdal hay-adda camuud foundation ayaa shahaado sharaf ku maamuustay doctor cabdiraxmaan jaamac hadi iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani awdal hay-addaasi ayaa u aqoonsatay inuu shaqsigani yahay shaqsiga ugu saamaynta badanle uguna waxqabadka badan leh ee caafimaadka gobolka awdal munaasibaddani ayaa waxaa ka soo qayb galay barsaabka gobolka awdal maayarka degmada boorama dhakhaatiir haween bulshada qaybaheega kala duwan maamulka hay-adda camuud foundation caalamka iyo somaaliland ugu horreynta ayaa munaasibaddani waxaa ka hadlay maamulka hay-adda camuud foundation maxamuud axmed cigaal isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi sanad walba qofkii wax qabtay ee dadkiisa wuxuu qabtay ama dhulkan soomaaliyeed wuxuu soo qabtay ha ahaado qof soomaaliya ama qof ku doonaaba ahaado inaan haddaan lahay reer camuud foundation aan xusno oo aan timaano wixii aa dadku kusoo kobiyey inta badan qofka bini-aadanka nuqsaanta qofka kaluun buu arkaa marka waxa kuleen bedeli karnaa waxa weya inaan naga horta isbedelno oo aan tilmaano bal horta qofku waxa ku wanaagsan yahay aan idhaahno jazaakumullah khayr ka camuud foundation awdal ajiif mnagoodkaasi saasu ku bilaabnay
قدومي كحجين كشام عدى عمود بروفيسور محمد محمود شام عديري يو قدومي هورك سمفلك توفيق ما مبصر تشردي ويجون هالكاسيك الله أي واحد لذو ذي كم دها وتبقى هذا نبوب نمبر ون وتروح بسرعة تدخل أماك بسرعة من ده الله بعده حلينا بسرعة عافماتك عافماتك اللي نبغي ماتا ومن هو بالغي ماتا كوكا تذكر عافماتك كشقول لي إيش شرفتك ويا لي إن الله ما موسى آد يا آد أيوف يا أدوم والله إلى هي أبوينا وحنا وقبل هاي أنتي أودي سالة وقبل كرام إنه غبته xilibaanka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland Cali Obsiya Diiriye Cali Gabiley iyo Dr. Buuxane oo munaasabadaas iyaguna ka hadlay ayaa waxay hoos ka xariiqeen xalalayaal waxa ka mid ahaa wuxuu baarbaaray wala bilqaystay dalka oo dhan bilqaystay meel kastaba iyo xitaa balaay ka dhicba la bilqaystay dadkii markii laga yaacay waxa uu maraysay xukuumadnimada iyo dawladnimada waxa uu bixiyay markii laga yaacay inuu balaay ba jirbay waxa uu samaysay sarreey bay burteen qalabkii qalay bay burteen عبد الرحمن جامع حديث السبيعي أنا وكل أماني حتى نقوم أقرأ هذا الكلمات وحديث السبيعي إنه سره يكون بارو قلب يكون بارو لما وصلوا لي إبي والله حلي باك روا هاي أضيع روا ها ما تحقق لو ما مصي إن جوجو أم كهلاري فحب قاري تاع عبد الرحمن جامع حديث أو قبل كانوا يسووا لي ما قاعد baagaar aanu seeno usuuhi aadi aad baa kuma hadlaynaa aadi aad ayaa kuma hadlaynaa waxaan sidaa ay kuu xiseen sidaa ay kuu doorteen arinta inaad ka sii badiso mooyaan hakishe inaan ka yeelan ma qadar ka tafsiiray doomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama maxamed xuseen maydane iyo bar saabka gobolka awdal maxamuud cali suleeban rabaax oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa waxa hadaladoodi kamid aha waqtiga la tacilli kale ee gobolka joogtay ee ummada muqabbalta qofka wax qabanaya wuxuu garanayaa cidii ummadan wuxuu qabalaysaa oo maxaysaa iyaga ma ka yaga soo dhex dooray sidii gobolka awdow ee caafimaadka kuma hanti aad baan nigiin mahad ciinaynaa hawsha Allah tilmaadeen iyo kartida dhaqtarka aad ku aragteen ee ugu mahad ciinaysan annaguna waa ugu mahad ciinaynaa ilaahay quraankiisa wuxuu nagu yidhi bini aadamka waa karaameeyey buu yidhi marka qofkii karaamadii uu lahaa inaynu innaguna iskaraamayno ayaa loo baahan yahay oo qofku wuxuu yahay lagu tilmaamo waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa Amood Foundation oo ah xafladan lagu soo casuuntay soona diyaarisay in xaflada loo qabto TikTok-ka sidoo kalena madaxda hay'adda Amood Foundation ayaa dhagax dhigay isbitaal laga dhisayo deegaanka degmada Baki iyagoo xadhigana ka jaray xarun cusub oo loogu talagalay dhalmada hooyada ee deegaanka Fiqi Aden waa fadhiya laki telefishinka qaranka Burama guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran ayaa deeqo kala duwan waxa ay gaarsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag sida ay ku soo waramayaan wariyasheeda naga soo warama gobolkaasi xubnaha guddida taakulaynta ee heer qaran ee bariyaha ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa kulan la yeeshay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Faray waxaana halkaasii ka hadlay Sheikh Awel Faatax iyo Sheikh Cabdiraxmaan oo Axmed oo kamid ah guddida heer qaran ee taakulaynta abaaraha Soomaaliland runtii waxa uu la siiyay warbixin ku saabsan gobolka oo qoraal iyo afba leh uu kaga warramayo xaaladda ba'an ee ka jirta gobolkan oo ah gobol u badan xoolo dhaqato ama aroran karo waxa ku nool xoolaha ugu badan ee Soomaaliland ayaa ku nool gobolkan maadaama ay xoolaha ugu badani ku nool yihiin abaartuna ay xoolaha hayso iyo dadka haya waxaan oran karaa marka waa meesha ugu badan dhibtu ay ugu badan tahay kadib waxa runtii aan uga mahadcelinay ama aan uga warranay annaguna ayaan ku soo aragnay gobolka Sanaag Bari oo aan u qaybinay 4,000
وحي أنو سيدني أنو طموح على مدى الأسود يبنى حكيد والبار سيدني عادي عاد بان وحنتي قومة هم قينا قبل كان يدد كدقن يمامر كا عان تكو حيا سيدة وراسن قيمة حبالن عينو أسود نويين ورشقية هوشي أنو سيدني نرف غيرية سيدة وقاعدة مسكين كي أمضت كي لوبا هنا لغو طلقلي وقاعدة سيدة وراسن نوي وقاعدين قدوميها قبل كاسنك أحمد عبد الجامع فرايو وهمها النغي حكومة الصوماليلان يتقدد تاكلون تابارها الصوماليلان إنا يما دين وقت قلوب بحنا الحوري جميد الصوماليلان مهري أحمد محمد محمود سيلاي ومر عاضي أبارها إياه ولوه الكشقية قدد أبارها ومانتها كما قلتين يكور بحيان وحي سواق بتين قي وحي تقيم وحي بحيان صد حكون إياه بقول قويس بران إياه اللواعي إذا إنت أي خاصي مادة أفرت الدقمة خاصي مادة أي بحيان صدع بوكون يبغل قيس تقبل عير قابنا وحاي بكل بحيان سقال بقول قيس ستوتر كجود أما محصول كجود يايس بحيان وحاو يهي أفر كل قيس سدا أوجين وحن مانت وشيجيا أما دحونا هكرا كتش مجد سومالان مبان أحمد محمد محمود سينايو قد لا أبارها دتك محسنين تا يجيب كذا كسر صاري هنتدا يعني قرمت كاه إيو دمان خير سناك با وحا أمشيغي يأينا يبعين قويس كستائري سيين راشين طيالة قدد تاكولين تابارها سومالي لن أيا أفر كونو قويس وكود غان باريقا قبل كالسناك غارسي سيديق وحكوولا وأي كم هاد نقين شعب كديقان ندا سي عبد الرحمن حيدق تيفيق غران كالسومالي لن عرقابو ورقا كلاي ورياشي إذا نغو صورنا قبل كأوضل ayna soo gaarsiinay waxa kamida hay'adda akadeemiyada nabadda ee Soomaaliland ayaa kulan ku qabatay hotel rais ee magaalada Boorama kulankan ay kula kulantay haldoorka gobolka Awdal kulankaasi oo lagaga hadlayay daraasad lagu sameeyay gobolada Soomaaliland oo hay'addaasi ku sameysay ayaa bulshada reer Awdal aragtidooda iyo fikradooda ka dhiibanayeen isami qaybsiga kuraasida golaha wakiilada Soomaaliland ugu horeynta ayaa waxa ka hadlay munaasabadaasi professor Hassan Halas iyo gudoomiyaha hay'adda akadeemiyada nabadda ee Soomaaliland iyagoo ka hadlayna waxa hadaladoodii kamid ahaa anagu waxa weeyaan daraasad baan u sameeyay bir dhaweyd daraasada waxyaabaha ka soo baxay lixda gobolba laga sameeyay waxyaabihii daraasada ka soo baxay waxaanu u bandhignay baarlamaanka ayaanu bandhignay oo gudoomiyaha gudoomiyaha koobaad ka labaad iyo guddi hoosaadyadaba aanu akhrinay wixii ka soo baxay waxa kala aanu daraasadii u soo badhignay haddana dadkii markii hore daraasad ay qaadanay dib aan u soo celin inagu waxay doonaynaa haday nahay bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan reer Awdal in doorasho dhacda waa muhiim si cadaalada ku dhacdaana waa muhiim nabad ay ku dhacdaana waa muhiim doorashooyin doonayna waa taa doorashada cadaalada xambaarsanayn ama aan nabad ku qabsoomin debu yaxlaaf beedalisa taasina waatay inuu ka yaacayno weeyaan anagu halkan ka soo galayna waa halka warse loo helayaa marka doorasho cadaalada oo si cadaalada ku dhacdo marka waxa la nuri bal hadana dadku ku noqdo hal lagu noqdo bal sala ay ka baxsan saluugaasi maxaa lagu bedeli karayaa oo sidee u rabaan qofka xasuugayaa ama cidda wax saluugaysaa ama gobolku wax saluugayaa ama reerku wax saluugayaa muxuu talo hayaa inuu waxa ka baxso oo leeyahay waa ugu soo baxayaa waxa la weeyay karaan wadankan waa la wada leeyahay cidna gaar ma laha qofkuna waxa dadkuna waxay xaq u leeyihiin way ka hadli karaan iyagoo waxa ku salaynaya wax waxa aan maanku qaadan karayo waa lagu sarin karaa runtii marka maanta waxa lagu joognaa inaan isweydiino hadaan rii awdartihiin saluugka kuwa ugu waxa ku jirteen waa hadalka aad wax saluugayay ma kan eegnay cilmi-baaristeeda eegnay iyo meel kale way jireen la kala kala banna oo ila gobolada saluugka lagu baahin hadal awdal maahine waxa ka fogaatay qoyn ka jirta waxa ugu jira mar way jahan ka jira oo waxa ka jira erga war ba sala aanad ku ka jiray iyo tilmaamay halaw kala badnaadeen rii awdal lagu idiyo waa max saluugaas aan la sheegay waa maxay xalkiis maxaa dadkii ilaamada ma fureysaa inay xal loogu heli karo ba doodo tahay
sidoo kalena waxa fikradooda ka dhiibanayay salaadiinta iyo bulshada qaybaheega kala duwan. Geesta kalena siyaasi aw yaasiin bulaale oo ah musharax golaha wakiilada Soomaaliland ayaa taageeray waxqabadka ballaaran ee xukuumadda Soomaaliland. Mudanuhu waxa uu si gaar ah u taageeray dimuqraadiyadda uu ku hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, dalkani jamhuuriyadda Soomaaliland, isagoo siyaasigu ka hadlay arrinta ay arrimo kalena uu wax u yidhi. markaan arkay madaxdahan qaybka ka daado ee siilaaya dadkii uu wax ka dhigay isaga dib u ambaaraya ee madaxweynaha ku caaya ee madaxweynaha ku ambaaraya ee nin walba marku dhiishaan dhaasado oo ka dhanaya mas-uuliyadda dowladda muxaawana xilka madaxweynaha loo dhiibay ana uma qoday kumiyaan malayn waxaan ahaa anigu لكن ما توقعت يا وحين لما نروح هيجي عنك وأضمه إن ما تسير وحي نيك استعبوا عليه الملح وينو حدون عليه وحيد حس الشيء وحبوك لي انتو عارك كم حبوتي بالبراوية سلام أكبر وحبتها وحوي بالحوينين على أحمد محمد محمد سيراني وفتحي الله كي تلفزيون قرنكا بورما intaas waxa ku dhawaadaysheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo warkii telefishinka qaranka Soomaaliland oo idii ka imanaya xarunta TV ga ee magaalada Hargeysa aniga waa Muniir Axmed Gaal ayaa warkii la socodsinay intaa in warkan iyo warkala ku kulmi doono waxa idin kaga tagaya salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh